dhalinyarada soomaaliyeed ee noqonaya duuliyaasha ayaa la sheegaya haatan inay soo badanayaan, kuwaasi oo wada diyaaradaha kala aada gobollada kala duwan ee dalka Soomaaliya. Wariyaheena Xasan Sheekh Axmed Cadde ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho. Halkani waa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo aanu doonayno saakay inaanu ka ambabaxno markaanu u soconna magaalooyin ay ka mid yihiin Doobley iyo Afmadow. Waxaan rabaa inaan u sii socdo si aan ugu kuurgalo qaabka duuliyaasha Soomaalida ee soo badanaya ay u shaqaynayaan. Waxaan la soconnaa in duuliyaal badan ay diyaaradaha gudaha iyo dibaddaba kaxeeyaan, taasi oo aan sarooyinkii la soo dhaafay hore loo arkin. Sidaa daraaddeed, arrintaas ayayna ugu kuurgalaynaa. Waxaana jeclahay inaan hadda u ambabaxo deegaanadaasi Doobley. Waa safar aynu ugu kuurgalaynay qaabka ay u shaqeeyaan duuliyaasha Soomaalida oo xilligan dambe ku soo badanaya mihnada shaqo ee wadista diyaaradaha. Cismaan Cabbaas, oo loo yaqaano Kabtan Amiin, waa duuliye Soomaaliyeed oo muddo ka badan 12 sano ku dhex jiray howlahan, waxaana uu ku guulaystay in uu furo garoomo yaryar oo duuliyaal badani ka baqeen in ay ku degaan. Waxaan ku guulaysanay in garoomo fara badan aan waddanka duulimaanta rakaaba ku bilownay. Garoomadaas waxaa ka mid ah in dad maanta ay la soo martay Doobley iyo Afmadow ay ka mid yihiin. Waxaa kale oo ka mid ah garoomada kale ah Gaalkacyo, Hobyo, Buuleburdi, Jalalaqsi, maxaa la dhahay, Luuq, Garbahari. Wallaahi horta lama tiri koobi kara inta garoona oo aan furnay oo aan ku guuleysanay inaan soo furno. Waxaa kaloo ku guuleysanay isku xarka gobollada sida Koonfur Galbeed camal oo aan gordhow ka bilownay Baydhabo, Waajid, Xudur, Baydhabo aan ku laabano, Muqdisho aan ku soo laabano. Oo isku xarkaas uu keenayo in dadkii horta ay helaan in ay ku socdaan caasimadoodii oo maamul goboleedka ah, kadibna lagu soo xiro caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaa kale oo uu dhiirigeliyey dhalinyaro, haween iyo rag isugu jiray, kuwaasi oo xilligan noqday duuliyaal lagu kalsoonaan karo, sida Yasmin oo maanta duulinaysay diyaaraddii aan maanta ku tagnay degmooyinka Doobley iyo Afmadow. Kabtan Amiin hadduu ahayn diyaarad sana camal ma arki lahayn, laakiin mawadin di ma duulin lahayn ataa ma arki lahayn anyway. Because of him, hadda I can land places, I go to places. Dadka Soomaalida markay arkaan, they are very proud of me. Because of him, they are very proud of me now. Waa ku imaanayin, they are very proud. Yasmin waxa ay ahayd gabar Soomaaliyeed oo aad ugu faraxsan mihnadeeda shaqo, walow ay ii sheegtay in dad badan oo Soomaali ah ay la yaab ku noqoto marka ay arkaan gabar duuliye ah. Very proud when they see me a Somali oo abaayo xiran gabar ah oo diyaarad wadata. Waa ii imaanayna oo kugu faraxsanaan. Dadka markaas iyada Soomaali ahaan gabar markaa tahay pilot ma lagu baalayo, waxaa lagu dhahaa gabar aa tahay sharaf maaha, may fiicno. But any interest to get high school started with piloting marka aabi hooyo waa u tagay, hooyo adi wax yar way diidee, waxaa dhahday gabar maadoota ma ku baali kari waqtiga gabar aa tahay waa lagu qaadanaa biri ilmaa dhale ma fiicno. So at that time I got discouraged a bit, but aba wuu fiicnaaye markaas. He told me it's okay, you can go ahead and work out with me. I'll support you with the interest. Okay. Then markaas sayti ka bacdi school Nairobi aan tagay oo Soomaali iska leedahay. I asked them gabar ahaan hadaan yahay malik bala and all that. And they were like, yeah, we'll accept you. Well, adi muddo waxaa akhristay 2 sano iyo nus. Markaas ka bacdi adi ba Amina Kabtan Amiin. I needed help because markaas muddo oo hadda iskuulka akhrisatay you still need training aw baahan tahay. Maadaama aniga aanan awoodin maanta in dadkii aan
ugu mahadceliyo waxyaalaha ay qabteen waxaan ka go'aansaday in si dadaba aan ugu maaragtay ugu gacan noqon dadka marka trainingka mesela marka aan sameeyayno oo aan ciyaalka dugsiyaalka aan baraayo baladnimada wax lacag kama qaado Captain Amin oo ay dadka Soomaalida ee ku nool degmooyinka Afmadow iyo Dhoobley ku tilmaameen geesi ku dhiraday furista garoomada macmalka ah ee labadaasi degmo ayaa sheegay in uu wado qorshe uu garoomo hor leh uga furayo jasiirado ku haboon dalxiiska tan hadda aanu rajaynayno in aan aydan aan guul ka gaar doonaa waxay tahay garoomo cusub iyo hadaf cusub oo aan goor dhow bilaabi doono ay ka mid yihiin magaalooyinka Caloola sida oo kale Xafuun iyo Bandarbeela Hobyo oo aan inta ayaga aan ka damacsanahay magaalooyinka oo xeebta leh waxaan ka damacsanahay in loo tago dalxiis goor dhow waxaan ku hormari doonaa magaalada Hobyo ah oo aan rabno in aan ku bilowno getaway holiday camal oo ugu talagalnay in dadka ka yimid qurbaha iyo magaalooyinka iyo maaragtay dariska ah iyo wadamooyinka dariska ah in ay u tagaan dalxiis Xasan Sheekh Axmed Adde Somali Cable garoonka diyaaradaha ee degmada Dhoobley